بسم الله الرحمن الرحيم شركة شرايد وحن يسقوا يا ابني توجع عصرية والصوب حدا يساد وما ضيده وجد يجنو ويركان وحيد عايشة يوقف الشجنادن هواي شلي قلبتي وبش اللي حيلاتنا هاي شلي جو حلو صوحة إن الله يداس هاي عبد الله إن الله يدا حسن محمد لما كاسو ست تكنولوجيا ده وحدا يلا عقته وقلب حياء موبيل هذا العقد ده كوجشرت خاصو ku isticmaalayaan sidaan u helay dhaweeyaha dhaweeyaha sunmanka soo waxa sheegay labada nin in aan baa dhaweeyaha loo soo diray ninka saheb layda ninka suuxu sameynaya ninka dhaweeyuhu soo raacay buu odhanaya lambar baa lacagta soo diray lambarka gali lambarkaas waa nin maqan lambarka dhaweeyuhu markuu galiyo wuxuu ku dhacaya lambarkii ninkii uu lahaa lacagtu soo diray ninkaas wuxuu helayaa macluumaadkii ninka dhaweeyaha gaarigiisa gaadi lambarkii magaciisa saxan iyo mobile lambarkiisa isla markaasi casri ah oo inaan inagu wali gaadin markiiba ninkii wuxuu sheegay inuu helayo pin code ninka isla markaa su'aashu ku celinaya waxa weey lacagtii ma ku soo diray ninkii ninkii dhaweeyaha isagoo ka daacada wuxuu eegaya mobilkii ninkii uu lambarku sheegay wuxuu waxba ma soo diray keen buu leeyahay bal ka garaace isla sidaa markiiba wuxuu ku shubanaya lacagtii dadkii lacagta laga shubtay ninkii ugu dambeeyay $7,000 ayaa halkan fadhiya oo saldhiga lagu keenay laguna qabtay lacagta ka shubteen taasaan waxaanu markaa halkan shirkan dad ugu qabanay ummada inaan uga digno tuugada casriga ah qaya ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan gacan libaax iyo muxuu ahaa qaybta bariga sida ay agar la'aanta ay shacabkooda ugu shaqeynayaan hariyahayna ay maxay u taagan yihiin inay dadkooda wax ka soo dhib u keenaya ay maxaa uga hortagaan ilaahay baa mahadle iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa taliyaha ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland isagana aad baan ugu mahadnaqayaa guud ahaan ciidanka saasan ugu mahadnaqayaa marka hore intaa ka bacdi aniga waxay ugu dhacay shalay abaaro 2:45 wiil dhalin yara ah oo da'daan dhowr 20-kan ku qiyaasay 20 ilaa 25 dhexdhexaad ku qiyaasay oo buug sita ayaa goolada jigjiga yar ee sare iga joojiyay anoo gaari wataa wuxuu yiri adeero siira dhaweeyaa isii qaado muxuu ahaa geeri bay ugu dhacday halkan isii gaarsii anuu naxariisto waxaan xaq dambu soo fuulay abaar markuu gaadhigii la socday buu yiri adeer charger ma haysaa markaasaan ku adeer charger ma hayo wuxuu yiri adeer dabkaaga dhacay ayeedii baa dhimatay telefoonkaaga ii garaac qof iga garaac telefoonkii baan furay qof baan u garaacay telefoonkii xaq dambe muxuu ahaa isagoo fadhiya ayuu dhegta saaray abaar buu telefoonkiisi wax laga qaban waayey muxuu ahay warwareejiyey qof buu mar dambe la hadlay sida wax magac intuu sheegay buu yihi hodanay ayayaa dhimatay lacag kontan kuna lambarkaa igu soo dir waxaan ku adeer lacagta igu soo dirsan waxa weeyaan lacag aan jeebka kuma sito waana duhur asxaab baan kuu soo qaaday kulama meersan karaya lacagta igu soo dirsan markuu yiri adeer asxaan sabab geeri baan ku degayaa muxuu ahaa igu dir aanana ka diiday iyo markii dambe lambarkii aan ku celiyay ii dhiib aan ilaahay lacagta iga soo dirin lambarkii mar labaad celiyay haddana sidoo kale abaar telefoonkii iga hayay goor dambe ayuu yiri hodanay lacagtii waxaan ku inankaasi wuxuu lacagta kuma siin karaya ha iga soo dirin telefoonku markaa ii dhiibay abaarka bacdi lacagtuna ammaan ay ugu ahayd oo qofbaa igu soo dirsa ammaan aan ugu hayo anaan maxaa usii gudbinayay lacagtii baan siday inanka ilaa 20 daqiiqo ka bacdi mobilkii ka dir lacagtii 2 doolar waxa laga iigu jiray 7 doolar iigu jiray buu iga shubtay markaan saa ogaaday ayaa ka bacdi waxa weeye muxuu ninkiisa oo tala soonta lacagtii kala baxaya oo nin kale lambarkiisa ku dirsaday ayaa lagu qabtay saasaan ku qabanay ciidankuna muxuu ahaa ku keenay saldhiga saasuu saldhiga ugu jiraa warbixinta waa maanta bishu tahay 7/20/2021 halkan waxaan ku joognaa anigoo taliyihii qaybta bariga Hargeysa gobolka Maroodi Jeex taliyihii xigeenkii qaybta hoggaamintii qaybta taliye saldhiga gacan libaax iyo dad dhibanayaala oo lacag laga shubtay oo si casriya looga shubtay oo iyaguna halkan fadhiyaan ayaanu halkan ka hadlaynaa dhammaantayo ilaahay baa halkana wada keenay waxaan ka hadlayaa oo aan aad iyo aad uga hadlayaa tuugada casriga ah ee khiyaamada ku jirto oo sida taatikada ee technology-ga leh ay lacagta dadka uga shubanayaan ayaan ummadda iyo bulshada Soomaaliland halkan uga sheegaya nimankii noocaa ahaa
labadii nin sida casriga ATG yaqaan ATG sida khaladka uga faa'iideystay qiyaamada ay dadkii lacagta kaga shubtay nin la yiraahdo Suheyb Cabdullaahi iyo nin la yiraahdo Xasan oo labadiiba aanu hayno sharcigan aan horgeyn doono lacagtay shubteen iyo dhibanayaashii halkan fadhiyaan maragyadii ay dhan yihiin kiiskaas uu dhan yahay oo hay'ada garsoorka aan horgeyn doono sharcigan aan laga waraabin doono ayaan halkan waadkii halkan ninkaas odayga halkaa fadhiya waxa laga shubtay 7,000 runtii arintaa waxaan aad ugu mahadnaqayaa saliga gacanlibaah oo taliyaa saliga ugu horeeyo gaashaan labaashe iyo ciidankiisa ayaa gacanta ku soo dhigay dacda hore oo lacag far badan ootay gacanta ku soo dhigeen marka halkan waxaan ka sheegayaa oo uga digaya dadka tuugta noocay doonaan noqdeen ama moobal ha jabsadeen ama guri ha dalooliyeen ama cirka ha u baxeen inaan booliisku ka harayn meel kasta way daba socdaan oo ay ku qabanayaan hadday khiyaamo sameeyaan iyo hadday moobil ka xadaan lacagtii kaga shubtaan iyo hadii ay moobil ka dhacaan iyo hadii ay lacag meel taalay qaataanba ciidanka booliisku ka harin maayo meel kasta ay galaan waa ka daba geli cirka hadday u baxaan booliisku waa ka daba taageen waa qabanay ka tuugta taasan u sheegi waxaan halkan uga mahadnaqayaa saldhiga gacanlibaah iyo ciidankiisa mar labaad iyo saraakiisha qaybtaba ee ila shaqaysa oo saraakiisha qaybta waxaan kale leeyahay waa halka kale bulshadu arrimaha noocaas ah ee soo koray ha ka digtoonaadi lacagtooda moobilada ku jirta si ay tuuga casriyaa timi oo casri oo aanad fahmaysa loo shubanayo bulshadaasu ha iska ilaaliso yaasaan lacag looga shubin oo hantidooda loo dhicin oo si yar lacagtaada lagaaga qaadan waa ka digtoonaada oo is ilaaliya oo lacagtiina ilaashada oo booliiskana la shaqeeya.